بسم الله يكون جر بقرة يا العمران برأي مؤمنون بقول جر قل والله برب الناس يفاتح برده يو صلوات أني قون بركة سن أون قرآن كبعلا سن ساليف تي بهم يسوف ساس وحا يبدايو يبدان وبقاء إنا يبير ترك أنتو حكمة الوبوغي وايو ورك بيسو مجوغو وحبقار أما سيلت لغو باي عماهن بدأ عماهن خسارتا أما كابول ليسو حنتي كاغا بحيسو وابرهان جسم كاغا كبيرايو إله روح عوض اسبدايو كابل القيسن كرينين بيلوت ماهن فنانكا برساب قول ماهن بوديكار بولنتيري إيو بريم إستاف بساسين تسردونكا بوليس عيدان ماهن وابوان كل شديسة هوشي أوغو برتين نعب أوغو بقينين We are actors of the people. Somali wa bulsha dalan shacbi baabaasan waaye wallahi billahi tallahi waxay noqdeen baylaha joog iyo baadi qof sheegta la waayay waa bulsho kaalmo u baahan waa bulsho u baahan heshiis waa bulsho u baahan daryeel waa bulsho u baahan waqaalo waa bulsho u baahan israac waa bulsho u baahan is-aamin waa bulsho maamul u baahan waa bulsho u baahan cadaalad waa bulsho u baahan sinaan bikaawus waad ogtihiin toban san oo tira buuxdo baaqitaana dhinneen hoogayey ba'ayey barakac iyo kalafiig iyo bakdiin ay ku jireen maanta qabiil uma baahna maanta colaad uma baahna maanta dagaal uma baahna isgaadgaad uma baahna umana baahna qaxooti waxay u baahan yihiin balan laysku haleeyo iyo axdi loogu baxaynin waxay u baahan yihiin dowlad iyo baarlamaan أمن بوحو بلارن باجة يو نوت وارتا وحي يباهيهين إن لباجيو ديگا لبد باسو نفليدا كوا باهان درگان بوكان جيف تدوو دو دبو دس لسكو بحيستو وحي يباهيهين بورك روح كجفايو بورك روح كدايايو إيو مسؤول بيله ترايو سو مالية دبو بارا دعدو ينكي بانا أو بغدين تلها ديوان كينك بارا DHAN before xusuustiina ku beega waa xili beelo walaala bulsho xumaan isku quurin iskhilaaf u bilowday probleemka qabiilka iyo balaayo sokeeye baabaasheen qarankii burburiyeen hantidii bardhinteen ehelkii barna naafo noqdeen barakaceen shacabkii baahiyo oon la kulmeen bushi soo fara saaray badda intii ku safreen doonyahay ku baxeen boqolkii halahoo kuma badbaadin dushooda tiri caruur u badneed bilcaan iyo odayaal biyaha ay ku dhinteen badweynta ay ku laadeen beryo aan garanayno taariikhda been qori mayso ruuxna baatili mayso beryo aan garanayno degmooyin baahi la liita iyo tuulooyin bistood ah oo bulhaanka colaada ay ku abuurtay baqdiin intaas maan ka baxnaa waaga oogu baryayaa biyo ku soo fataheen dad iyo beer iyo xoolo guundooyin iyo dhismayaal burdunaal iyo laami ayay baabi'iyeen waa beryihii warmaxan doonyaha loogu baxaayey waa beryihii bini aadmi iyo bahal daadka baqaayo geedo korkood ku baryeen ilaahay ku badbaatay dhibaatooyin baaxad yareen aa bulshada soo wajaheen baaqigan hadda joogo baraka tuugsata waaye waa boowareeto maskiin banaan jiifata waaye waa baagamuundiyo shiid markuu waaga baryo bini aadamka tooso afterdat brefasti qaar waxay u baxaan baranji iyo telefoon boosto iyo xabilaad bishii baa ehelkooda wax u soo basareeya qaarna waxay u baxaan bishii baa ehelkooda wax u soo basareeya qaarna waxay u baxaan baryo iyo gacmo hoorsi dibadda kii laga biilo iyo midka beesa la'aanta alla baad uma waynin baahina looma dhammaanin baaqigan hadda joogo waxay u baahan yihiin dowlad guluutiga fiican ilaahay ka baqayso beenihaynin kitaabka baadilaynin xadiiska bulshada eex ku dhaqaynin xaqa soo bandhigayso ba'da waa khatimaa
وركنا واكبحاه انتان بوغ حرينين اما بالش لاوين بيلها يشير قدونك سلام كبيرين لها وحان كبورين لها علاتا اني كبحان نوت كسي بدشتان وحان كبورين لها قبيل اني كبحان قرن كسي بدشتان وحان كبورين لها الهي بريزيسا وإني بذيان باقوا ربي توب بلانتوا يستغفر